وضم ذاكر تقوبني ما ذا يذاكر واقصد حرني ما ينكر قوي قيقي كستك وشي يدجعل أبل كون أهبن قارو بخيا أبل كون أهبن كون أهبن أبل كون أهبن قارو بخيا ودما ذاكر تيكوبني ماذا يذاكر واقصد حرني ما ينكر قوي قيقي كستك وشي يدجعل أبل كون أهبن قارو بخيا أبل كون أهبن كون أهبن أبل كون أهبن قارو بخيا ميتكو قاسرو قشاد النعيم كنت هو سيو كود كان كلا صعدا قربي وحقال كعلي قد دقو بحكي كان يكي كلا دي أوغا كي كلا دي أوغا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دادكو اي اركي يا مارو مالين ايا سيدا سفف كلو قجرو ee dadku ay codaynayaan waa tusaale wanaagsan oo ah guud ahaan dadka afrikaanka iyo dadka af Soomaaliga ku hadlaba xataa dadka muslimiinta ah dadka in raayiga la weydiiyo cid ay jecel yihiin inay u codeeyaan waa xaq muwaadinimo qofku u leeyahay waana waajib qowmiya marka Soomaaliland waa tusaale wanaagsan waxay u tahay adduunka oo dhan bismillaah maanta waxaanu ku jiraa doorashadii iskuul faaqnayd ee labada gole ee intaa ka dib doorashooyin badan ayuu soo galay waad arkayseen adduunka oo dhan baa maanta inoo martay ahaa oo inoo yimid markaas waxa weeye doorashada si fiican baa socdaan si fiican bay maxaan qoray adduunka waa tusaale wanaagsan oo adduunka inaga danayaan afrika oo dhan baa socota yurub baa socota waxa weeye inaga ayaa tusaale inaga qaadanaya oo adduunka dhan tusaale noqonay marka waxa weeye nabadda wanaaga tutaa toosan inuu ku dhacnay waxa loo baahan yahay inaanu ilaashano heegan u haano dhow walba iska taag. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waxaan salaamayaa ummadda Islaamka ummadda reer Soomaaliland. Halkan waxaan ka arkayaa Soomaaliland inaanu xaasid ahayn. Laakiin xaasidkeeda badan. Weligaa cid ma xaasida Soomaaliland. Laakiin xaasidkeeda badan. Waxa qoreyaanu ku tabarnaa waxa xaasid la'aantaan aan cidna ma xastay. Ma xasidnaana cidna. Soomaaliland waxa ay hal noolaato halkay taaginta hore uga sii saato. Hore uga sii saato laakiin Soomaaliland xaasid laguma yaqaan cidna ma xasado Afrika gabigeeda bismillaahir rahmaanir rahiim allahumma salli ala sayidina maxamed wa ala alihi wa sahbihi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin wa waxaynaan cid ugu mahadnaq qarinay ilaaha rahmaanka inagu mahadnaqno sida nabadgelyada leh ee quruxda badan ee sharafta iyo karaamada leh ee ilaahayna siiyay naga duway wadanadii kale ayaynu ilaahay ugu shukriyeynaa ololihii doorashooyinkuna si wanaagsan oo qiimo loo inagu soo dhamaaday doorashadii codayntiina oo taasina waliba danigu jecel yahay buu codaynaya waa sharaf iyo karaamo marka nimcooyinka ilaahay bayna siiyeen ilaahay ugu mahadnaqno haddii kale waxaynu gelinaa khatar baynu gelinaa waa in shakartu laasiidanakum waa in kafurtiina cadaaba la shadiid marka xamdiga aynu badino waa nabad baynu ku daaqaynaa nabad baynu ku codaynaynaa nabad baynu ku soconaa ilaahay aynu ugu mahadnaqno wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillaahi raxmaan raxiim anigoo ah sacad maxamed maxamed ah dhalinyarta ku nool jamhuuriyadda Soomaaliland halkan waxaan ugu soo baxnay inaan codeeyo saaka waxaan u soo baxay xilli hore inaan codeeyo ana codkayga dhiibto ana codkayga ku beddelo rajada caasimadu ay leedahay caasimadu aynu ku noolahay waxa weeye caasimad wadooyinkeedii baabaay nilish dhaqaalaha ka baabaay caafimaadkii waxbarashadii wax kasta marka waxaan u baahanahay inaan farteena maanta ku soo saarno cidaynu filayno inay wax inoo qabanayso oo rajada shacabka ah ay ka dhigeen caasimada caasimad cagaaran caafimaad leh wax kasta leh markaas aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynaa dhammaan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ee saaka soo baxay taageeraan muwaadin kasta ay jecel yihiin labada doorashada isku sidkan aymka waxaan insha Allah khayr ka rajaynayaa inuu Ilaahay inagu dhameeyo bashbashiyo barwaaqo iyo caafimaad inaga wada codeynay Soomaaliland oo la aqoonsaday waxaan leenahay deguul bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Ayub Cabdullaahi Saalax waxaan joognaa maanta caasimadii waddanka ee Hargeysa
الحمد لله رب العالمين وأمريكا جوه رئيسية سومالي لا لما جيس كافريكا وأيك هذا عضو لبضور شو أسدنا كلا أو إسكوسيت كان دمان بشوين تا أدون كنا ما تسومالي لان إلقاها يكوي جيان مرخا هل كان فرين تدو حويا وحفرين قدر يا بش عالم كا وأن لا يهود أرك تسومالي لان سيدا إسكوسيت سنت هاي وأرك تسيدا دور شو يكون قدر عيان وحكدا عيا دور شو ين من يوفودا بسم بإذن الله الكريم نبض أيضا نقص هذا عين إلى ودور شدي تدابير أنت سومالي لأن شتى صوت خاصة إنه يكسر قرار سومالي يا سيد براطورحان أو نضيف فوق على سومالي لأن مركب حملة نهيبش عالم كا يدمن بقى دوينها إن ده نادي أي أيدين معلنا سومالي لأن وحكوب النانت هاي ودن قوني سو تاجي إلى هيمو يعني ما تعيد كلا نوبة هنا مركب حملة يا هدمن شعب وينها غير سومالي لأن هم بليو سيد أيه الجسوع قد عيسو أيه قد عيسى تفهم بقى سومالي لأن ودن waxaan la yahay reer Soomaaliland sida aad ugu tiirsan tihiin iyo sida aad doorashada u qabsanaysaan ba boqol jeer waxaan idin leeyahay hambalyo ah iyo barakaat waaniga Muqtar Jaamac Yasiin kana mid ah dhalinyarada ku dhaqan caasimada Soomaaliland ee Hargeysa anoo halkan dareenkayga ka cabbiraya maanta waa maalin aad u weyn oo historical day ba leeyo ay galeysa oo maalin taariikhi ah oo maalin laba doorasho isku sidkanay ka dhacayeen geega Soomaaliland oo maalin marxaladeeda leh damaan halkan waxaan uga dareeyaa shacabweynaha reer Soomaaliland inay ku codayaan si nabad ah si dareen leh ayna ogsoonaadaan inay masiirka 5 sano soo socota ay maanta fartooda ku jirto qofka uu codin lahayd maanta ay tanisaysataa qofkii ku mitin la maanta ay tanisaysataa ha ugu codayn tribes amba qabyaalada ha ugu codayn dooro qofkii mitin lahaa dareenkaaga una mitin lahaa golaha deegaanka iyo golaha wakiilada waxaan aad ugu faraxsanahay in isbeddelka maanta muuqda oo ah in doorashadii golaha baarlamaanka iyo doorashadii golaha deegaanka la qabanayo isku maalin iyagoo isku sidkan taasoo ku yar runtii caalamka oo dhan ku yar ama afrikaanka marka leego wadamada afrikaanka ku yar alxamdulillaah baan leeyahay shucuurteeduna aad maanta u fiican tahay aad baan u faraxsanahay soomaaliyeena wax odhan lahaa kulli soomaaliyeed ee si ay u soo eegtay soomaaliland wax odhan lahaa soomaaliya inaanay maxay ahayday awrida faraha badan ee ka dhisay soomaaliland oo Soomaaliland ka ilaali Soomaaliland ay maxayday ka dhiso awrida iyo soo eegitaanka ay soo eegisi hadalaynta ay hadalayso oo ay maxayday Soomaaliland ay faraha kala baxdeen kulli waxay u socdaan hawli ee doorashooyinka si habsami leh dadku way codaynayaan si caadi ah oo raanti nabadgelyo oo fiican bay u socdaan oo wax raanti lagu farxo ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo doorashada shanaad galay oo raanti si fiican oo habsami leh oo dimuqraadiyad lagu socoto caalamka waxa leeyahay indhaha soo siiya in jamhuuriyadda Soomaaliland madax banaanideeda iyo dimuqraadiyadeeda iyo goonistaageeda iyo ixtiraafkeeda intaba in caalamku indhaha soo qabto ixtiraafka siiyeen Soomaaliland dadka reer Soomaaliland waxaan leeyahay run ahaantii waxaa dooratay dad ilmitila oo ruhaantii wax qabad fiican iyo isbeddel dalka ku bedeli kara baan ruhaantii ku bogaadinayaa muwaadiniinta codaynaya maanta oo qoraxda taagan ee dhididka bacadka u taagan aad baan salaam iyo dhamaantiin anagu muwaadiniinta ku nool caasimada Hargeysa waxaan jecelahay inay isbeddel yimaado oo dal cusub la doorto kuwii hore waxbay qabaayo oo xashiish ku daasan laamida assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anigoo magacaygu yahay ayaan la caydid cabdillaahi halka waxaan ka hambalyeynayaa dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland gobol kasta magaalo kasta ay doorashadaasu si habsami leh uga dhacayso waa la arkaa sida wanaagsan oo quruux badan leh nabadgelyada leh ay doorashadaasu inuu dhacayso ilaahay hanuugu wado amnigana ilaahay hanuu siyaadiyo waxaan raacin doonaa maansiyaro aan tix yaro aan ugu talagalay qaranka magaceedana qaran la yidhaahdo qarankaygan tashadee qayrkii ka horumaray qasab iyo jujuubiyo qabsi iyo anaaliyo qayb qaybta umadiyo qaxar iyo dhibaatiyo qoloqolo ka maarme qodob qodob u geeye qalaalaase iyo qudhun bulsho qaybsanaatiyo qoys qoys ka madhanye qali qura wadaage qabyaalidi ka dheerte qaadirkood baryaya qarankayga weeyaan qarnigana waxaa wataa madaxweyne qumano aan qalabsaniino qowlkiisu yahay ballan qaniyow allahayow qarax iyo dhibaatiyo kii qar waaye ee lumay qoor gooyihii kibray qiilka kuwii samaystee qoryihii iyo bambada watay qiiqa kuwii qayuumna qanaaciyo lahayn hadaf qasaaruun u taagna qudha shacabka jaraye qumacuun ridaaye rabbigood ka quustee diintana qalloocshe kala qabay qur-aanka nimcadii ku qooqe qabrigoodii gubeeye qabta uun isgeliye quwadduun isbadaye qaskoon ku ciil baxa qafaaro raxmaanow qoladaana geesmari quus maraan hayno dhibka aan la qaxayno qamandida cunayno qarqarada dalkaygani qofba meel carariyo dhulka quraca jiifiyo
qodaxda baa marayo dhex jibaax jiray qasax ay taariikhdu qoraysaa qaamuuskan ay ugu tahay qaaradaha adduunkow qaramada midoobow kuwa quwadda sheegtow maad qirtaan dalkaygo qumaatuun u sheegtaan calankaygan qaaliga qacba ha yidhaahdo haba quusta nacabke wixii ummad la kala qubay qaarba meela joojiyey qoomamada la soo baday weel quray wadaagaan farxad bay qoslayaan qancoo horumar gaadhay qeyrkoodna iga mudan dambaada arkaya maanta soomaaliland qeyrkoodna iga mudan